بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أرضي دمال كستو أدنا غلا سعطان وقت كستو أدنا لا سعطان ومركة لأي معاني سلامان حسن ديري عشر ديني أكاونتينك وليبا قارهان قيبتيني كوستي أكاونتينك إلوغو تلقلي منفجرنج بيزنس قناع السيقا وحسامي أما sida warshadaha iyo wixii la mid ah ee mar walba idinkaga iman jiray kulliyada Dal Professional College ay ku taala magaalada Hargeysa fadlan 10 ka subscribe sar like sar share sar comment igaagana ka bixi waa inuu muhiim hadii aad jeceshahay inaad barato accountinga kulliyada Dal Professional College waxay ku haysa classes cusub oo accounting oo isugu jira cost and financial accounting cost accounting managerial accounting iyo computerized accounting hadaba la xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda okay Accounting course kan wuxuu ahaa cost accounting. Cost accounting waa ka soo sheekeynay. Waxaan niri inta badan waxa loo isticmaalaa manufacturing business. Shirkadaha wax soo saaro kale ay wax sameeya. Ayaa inta badan diirada lagu saaraa. Sidaas darteed waxaan ku dhex jirnay hordhici Introduction to cost accounting terminologies. Erayada cost accounting ka loo isticmaalo and concepts iyo fikradaha ama conceptiska uu leeyahay ayaynu baranaynaa waxa muhiima haddii rabto cost accounting ama accounting oo dhan inaad fahanto waa inaad marka hore terminology-ga si fiican u fahanta terminology-ga marka aad si fiican u fahanto iyo concept-iga ayaad waxan isticmaali kartaa laakiin haddaan terminology-gi fahmin erayadii lagu isticmaalayo ee lagu shaqeynayo haddaan fahmin hadhowtu way kugu adkaanaysa jahwareer ayaadna kala kulmaysa marka dhamaan ardayda accounting waxaan kula talinayaa accounting ka hadda rabta inaad si fiican u qabato terminology giisa si fiican u qabo si uu san jahwareer iyo isfahmi la'aan aanay kugu dhicin sidaas darteed qaybteena waxaan ku baraneynaa terminologies erayo and concepts iyo fikrado uu qabo maxay ahayd cost accounting marka aynu fahanno ayaynu xisaabaadka gali karnaa a good understanding fahanka aadka u wanaagsan of different cost terminologies oo laga fahmo erayada costiga ah is essential waa muhiim sababtuna waa maxay to best use in si fiican loo adeegsado the provided information xogtii lagu siiyey and to avoid iyo si aad uga fogaato confusion jahwareer labadaas faa'iidaba way leedahay war terminologies-ka inaad si fiican u fahanto waxay faa'iidadeeda koowaad tahay in xogta lagu siiyo si fiican aad u isticmaasho labo inaad jahwareer ka fogaato haddii laakiin xog aadan xifdin terminology-ga hadhowti mar walba jahwareer unbaad la kulmi doontaa Okay, waxa ugu horeeya inuu rabnaa inuu fahanno costs iyo expenses. Waxaan la yiraahdo costs iyo expenses. Haddeenu sharaxayno macna ahaan way isku dhawaanaya. Hadaan dhahno costs waa qarashaad, expenses waa qarashaad, saasay macna ahaan noqonaysa ingiriisiga. Laakiin marka laga hadlayo cost accounting-ka laba macna ayay xambaarsan yihiin. Okay, costs hadaad maqasho waa waxaan la raba in alaabta laga sameeyo ee guud ahaan ay shirkadu haysato oo ay gacanta ku haysato oo ay doonayso inay wax soo saar ku sameeyso ayaa la yiraahdaa costs. Expenses kuna waa maxay? Waxaanay haysatay intii laga isticmaalay ee alaabta laga sameeyay ayaa iyadana leeyahay expenses. Halkaas in layla fahmaan filaya. Costs waa maxay? Waa guud ahaan waxa ay shirkadu haysato inventory-ga ay haysato shirkadu ay rabto inay wax ku soo saarto ayaa guud ahaan waxa loo bixinayaa costs. Inventory gas qaybta laga isticmaalo ee wax laga soo saarana waxay noqonaysaa expenses qarashaad ayay noqonaysaa sida kooban waa sida halkan u fiirso costs waxaan la yiraahdo are the assets waa hantida user loo isticmaalayo to generate revenue in dakhli lagu soo saaro waxaan haysata shirkadu oo ay doonayso inay wax ka sameeyso si faa'iido looga soo saaro ayaa la yiraahdaa costs marka ka soo qaad warshad ayaa jirta warshadaasi waxay soo saartaa jiifyada iyada samaysata jiifyada waxay la soo degaysaa warshadaasi looxaantii masaamiirtii xabagtii waxaas ay wax ka sameeyneysoo dhan ayaa waxa la leeyahay costs waa wixii geli lahaa waxaan hee la soo saarayo waana assets shirkadu assets ay haysato oo ay isticmaali doonto si ay dakhli u soo saarto okay soo sidaa darteed the amount consumed tirada laga isticmaalayna costs ka tirada laga isticmaalayna becomes waxay noqonaysaa expense
expense ayay noqonaysaa or ama waxa la dhigi karaa expired costs qarashaadkii la isticmaalay wixii la isticmaalay expired costs ayaa haa la dhigi karaa halkaas inaad ila fahanteen aan u maleynayaa war waxa ay shirkadu haysato oo ay rabto inay wax ku soo saarto guud ahaan waa costs waana hantida ay shirkadu leedahay wixii laga isticmaalayna maxay noqonayaan expense ayay noqonayaan or ama waxa la leeyahay expired costs ayaa la leeyahay tusaalahan u fiirso costs waa wixii guud ahaan shirkadu ay haysatay oo ay rabto inay dakhli ku abuurto oo hantideeda kamid ayaa la yiraahdaa costs waxaanay rabtaa inay wax ka sameeyso waa costs labay u kala baxayaan qaybta la isticmaalay halkan u fiirso used portion qaybta la isticmaalay of cost ee costs kaas laga isticmaalay waxa loo aqoonsanayaa expense inay yihiin okay unused portion qaybta aan la isticmaalin of cost ee costigaas lahayna waxa loo aqoonsanayaa assets ayaa loo aqoonsanayaa waxaan filayaa in si fiican la ii fahmay war haddaad maqasho magaca costs in cost accountingka waxaa laga wadaa waxa la hayo ee hantiya ee la raba in wax lagu soo saaro expense-na maxay noqonayaan wixii la hayay wixii laga isticmaalay ayay noqonayaan waxaan filayaa darsigaas inaad fahanteen waa macalin Saleeman Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsiyadan cost accountingka darsiya la mid a aynu ku kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh